waxa weeye meeshan aan kala hadlayaa waa saalaanka Cosab Maxamuud Nuur ama Cosab Maxamuud oo ah Cosab Nuura barinayso baalka وينتنا وين تيديبه لا إله إلا نعصر أبو إني ما بستري سامي ما بستري يا بين لا إله إلا ما يشوش وحى ال لا إنده هسكي جريني إنده هسكي جريني إما كواحد ويان بنسر كيف يكون حقسا مرة يكون حقضو أي هالك جلسة هذا هو الصوم مرينا هذا حق هوسي كو حقيسا ان ها إما كمان هاي وحري وابا سلام صاون با هروا صاون بانو مرينيا يا صاون نماها وألاب كله وألاب لوgu talagalay wajiyada iyo wax noocaasa ayay wadaa marka wallahi hada ajiib hada ajiib hada ajiib halkii arabta marka والقروح ما بلا سوي بسكراوة الله ها أحي ما دوقنا مريسة ماشنا هلا إله وكبرك يا عصبي ال عصبي قال يا كوالين قال كوالين عندي بل عنده وناس كردين عندها عنده هنا يسكرزين إلهي عندها وكود دايه ساس انت صد حلف ايات صارتي والصح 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 ورياه قال كيرا maxaa ku jira والله وقتها قال كيرا meel walba ka marisayo قال كيرا waxba soo baxayba qurux indhihii baa xagga hoose ka baranaysaa iyo wejigii kuu gartay bes waa intaas sida haye waxa weeyaan bahalkani waa bahalkii burushka ahaayee wixii la ismariyey ayaa lagu baxayaa quraaradana alaabtii baa ku hoos jirta marka alaabtan waa alaabta nooca u eg soomaad garan allahi casa wax way baratay maya waxaa la samaynayaa alaabtii casriga ahayd baa la soo saaray waa lagu waxaynayaa wejigaa la marinayaa kaale arag alaabtani alaabaad heli kartaan ma aha dadkiinani waa dad special baa alaabtan heli kara soomaad garan marka alaabtani hayaay alaaba kada isha kada hamarin isha waa khatar الله ورياه سفي عم بأمرس سفي عن أي أمرس وعلم له إلهي هداي وحي كاسنا وابيان ملانية إلهي هداي وركال عرق وابيان بك مرساد قوة marka salaamkii baan ka hadlaynaa oon xayeysiinaynaa dadna imaka arintii marka insha Allah meesha taga meesha qofkii doonaya qurux iyo sharaf iyo in la yaqaano halka ha tago Cosab Beauty hal tago idinka idin fiican tahay iyaday u fiican tahay Soomaaliba u fiican tahay waaye nabad geliyo